Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan baakhyaarta hawada nagala xidhiidhay kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tihiin kuna soo dhawaada wararkii dunida oo idinka imaan doona studiyaha koowaad ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaana idin warrami doona anigoo ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah Komishanka qaranka ee doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay inay bilaabantay tirinta codadka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliland. Titooriso Adna Aadan Ismaaciil ayaa waxa ay ka hadashay qaabka ay doorashada Soomaaliland uga dhacday maalinnimadii shalay. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, ayaa waxa uu magaalada Hargeysa kulan kula qaatay safiirada midowga Yurub. Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa waxa uu shacabiga Soomaaliland, Komishanka Qaranka iyo waliba ciidamada ammaanka ugu hambalyeeyay qaabka wanaagsan ee Soomaaliland doorashada uga suurta gashay. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon leh qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.